bulshada qaaliga ah waxaanu halkan u soo fadhiisanay inaan idin la socodsiino showgii qiimaha lahaa ee sugeysiin showgii qiimaha lahaa ee sugeysiin waan idin salaamay dhammaan akhyaarta meel kasta oo joogtaan kusoo dhawaada mar kale ee Bidan Media waxaan doonayaa halkani in aan idinkula wadaago weli waxaan daba taaganahay ama aan ku jirna showgii lasu khilaafsanaa ee fanaaniinta reer Hargeysa iyo reer Muqdisho isku haysteen baan weli yaan ka loolanaa iyo dadka caanka ah ee sida kala duwan usoo kala dhaweynaya labada show isbarbar yaacay ee ka socda magaalada Muqdisho. Fanaanka weynaa hobalka waa aad garanayseen Nucmaan Hilaac ayaa mataqaanaa waxa uu qeyb ka noqday fanaaniinta waaweyn ee mataqaanaa kasoo ra'yi dhiibtay ama kasoo fikir dhiibtay kana hadlay showgaas isaga ah. Nucmaan haddii aan dib u noqono waxa uu ahaa muddooyinka u dambeeyay inta uusan bixin ka hor ninkii mataqaanay loo dhiibay amaba looga dambeeyay dhanka fanka magaalada Muqdisho weliba tiyaatarka ninkii madaxda looga dhiibay mataqaanay uu ahaa intaasna mataqaanaa shaqo fiican mataqaanay uu ka hayay waa la ogaa. Marka haddii intaasi aan kaga imaano kolley waa nin asaga laftiisa muxuu ahaa reer Boorum laakiin reer Hargeysa. Marka saasoo ay tahay mataqaanay mansab iyo muxuu ahaa jaga intaa mataqaanaa waa ka qabtay waa dadka mataqaanaa si weyn loogu sharfo arrinta iyada ah. Nucmaan yaa mataqaanaa waxa uu asna u noqday mid dhan u ciirtay buu mataqaanaa isaga naftiisa u noqday. Markii loo fiiriyo dadkii mataqaanaa ka hadlay sida kala duwan u kala taageeray waxaan haday aan sheegnay in Daahir Cali soo uu ahaa dadkii mataqaanaa u gurbaantumayay in Muqdisho uu fanka aarka kaliya lagu qaban karo oo wax kale aan u qaban karin hanjabaadna hawada u marinayay fanaaniinta kale ka soo horjeedo. Marka Nucmaan isaga kama uusan hadlin arrinta iyada ah balse waxa uu kusoo koobay kaliya qoraal uu barti Facebook uu soo dhigay ballanteenu waa habeenkaas isaga ah iyo showga Najmun Nashaad iyo Axmed Arshe saasuu mataana kusoo koobay. Marka muuse sii dhexgelin khilaafkooda iyo midna kama uusan sii hadlin intaasi oo kaliya iyo mataqaanay hadalhayntiisa mataqaanayay ahayd. Marka isaga laftiisa saan arkaynay waxa uu asna lahabeen ka hor uu sameeyey uu soo dhajistay baashidii show uu ku qabsanayo isna mataqaanay magaalada gobolka Ohio oo dalka Mareykanka oo uu sheegay in uu yahay meesha hadda uu ku nool yahay uuna ka bilaabayo kow show u horreeyo ee uu ku qabanayo kadibna mataqaanay uu u gudbayo meelaha kale haddii Ilaahay yiraahdo uuna mataqaanay dalbaday in fanaaniin kale haddii ay mataqaanay gobolka jooga iyo kuwa aan jooginba inay kasoo qayb geli karaan balse lacagta lagu galayo ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay $10 oo dollarka Mareykanka waa lacag aada u badan markii la fiiriyo laakiin markii Mareykan loo fiiriyo waa $10 oo Soomaaliya joogto. Marka showgiisa isaga halkaasi mataqaanay ku ciilaamay oo uu yiri kasoo qaybgal wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Marka taasi waa inta iyada ah. Dhanka kale khilaafkan fanaaniintan horeyn waa uga hadalnay waxaa qurux badan markastana fiican in arintani xal waaro ay ka gaaraan. Waxa uu ku salaysan yahay khilaafkoodana waan sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Showgii qiimaha lahaa eed sugeyseen waro wasiirka arrimaha gudaha show baa la isku hayaa baa la yiri habeenkii ciidda ah waa aarshay Nashaad oo dhinaca iyo Dayaxdal Nuushii aarkoo dhinaca. Wararka magaalada waa weyn tahay. Magaalada Muqdisho 3 milyan oo dhalinyaro mataqaana u badan baa ku nool. Warta nabadda iyo Bondheer haddii laba show lagu kala qabto waxaan aaminsanahay kana 8,000 inuu galayso kana 9,000 galayso. Laakiinse hadday noqoto habeenka in labada show mid magaalada loo daayo war Dayaxdal Nuushii iyo Ismaaciil aarka martiba la idin yahay. Aarka siiba waqtigiisu ku jiraa xilli ciyaareed fiican buu qaadanayaa waxaan aaminsanahay arbaca hadday tahay xataa jimco aysan ahayn oo ciid ahayn habeen arbaca hadduu show dhagsado in loo buuxsameeyo. War aarku magaalada dadkan waa dadka imaamada soo saaray weliba magaalada marti ku qaado. Midmana shaada maxaa qaldan inaa waxba kama arkeen abuu maca waxaan leeyahay hadal iyo dhammaant hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan feeray wax kaa yeelaan inaan ku furdoonin inaan ku furdoonin yaanu ku rarin ma rarayo marka horeba almaam hadalkuma jire almaam hadalkuma jire waxaa dhamaystiray arshe
هذا هو الذي يحصل على الأمر.